sharaf iyo ah in aan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha September 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan mahadgaar u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo igu aaminay mas'uuliyaddan qaran. Mudaneyaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii i siiyay waxaan uga mahadcelinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha howlihii adkaa ee aada ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3 sano iyo barka ay ahayd ee la soo dhaafay. Insha Allah, haduu Alla subxaana watacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad taya leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacdiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahadcelinayaa ansixinta iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laisla ogol yahay. Waxaan bogaadin iyo dhiirigelin u diriyaa ciidamada qalabka sida walaalaheen oo naftooda u horeeya amniga dalkeenna. Sidoo kale waxaan iyadana mahad gaara siinayaa ciidamada AMISOM oo qayb ka ah nabadeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka oo garab taagan qarankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ballanteennu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Waadna mahadsantihiin.